جهليتنا لا جهليتها هذا جزء من جهليتها غير سبلا يوكا يوروبا وفي الجوال سأرى هذا الموجود من الكليسين المدعبين أبو شرفتين هذه أدوك مع سنجل أنا قلت لك أصوى قرصري وحكي لي هارف وشركوها كوصاب سن كلومي سيئي وفي كلاهي وطنع لها لها وفي تبقى صغيرة وضع كي دولة دي كورا كل شيء عرب أنا ولد دي أفتنون كل شواب دولوك لأني قرصنا هو غري وصيته مكوان لها يرغو هذا قرن يتحدث مكوان وضع عورم مايه كل شيء عرب في بعض شوابها inta la taatay barka dilac qeylada iyo buuxu deewa wax tokule dhaqanba iska jiraa wax shilin gurka la yiraahdo uu badiyay waxa jira deemiga qofka doodayaasha ama geedba ku maqayra ama tuule markay daa gaaraan dabana fiidka ay reerka ku soo gaaraan xoolahay si wax shilin ku baxday miyada soo daashay waxaan anay hawl ka qabsan anay hawl ka qaban bay markii dambe ku caantaan hawsha badideedu anagu horumarka waxa xilibaan ku yiri mala anaga saan u sharxina si walba u sharaxre wuxuu yiri soo raad soo raad wax bii iyo waad baa horo dhigay ayuu soo yara diray أكثر كي أكثر الدين رسولي أنا تي تويل أنا كرباد حق موسى اللي دوبنا سيدرو محيول تبيه هو عن شعري بكل يوم ما بحط موسى البيت لي أنا هوسي كدوري ورسول ده أنا تاي سيدة أيام كوي بس يدرو ما بحط موسى لو رومي مغلي يا الله أربع حرب أخير إنت سعيد ولا سعيد intaaba qaar aan ahayn badan fiisaa walaa qaran ka tashado qaran ku heesu yimid waxa tashado tii xaq u ka tashada process kana lagu tashanayay hadaa talaxayso ke waa ma xusbi ku daba fayro xusbi ka soo talaalo ka soo ama wakiilada iyo golayaasha baarlamaanka ee xukuumadda looga cawdo ka soo baxdo ama anagu ma salaadi waan oranayna waxa madaxweynahaygii tar wadaag intaas oo goor baan u yeelay cid walba oo tar wadaag taanu horo ugu baaqi jirnay waxaan mucaaradka ahayn annagu xukuumada oo madaxweynuhu ugu hoggaaminayo maalmo walba loo tarwadaa cid aanan u yeelin oo aan afeyr ku uga dhigin madaxweynaha waana soo fadhiisinin halkaan fadhiisanay golaha wasiirada oona madaxweynuhu wuxuu aan u dhigaysan oo afliyaadii caydabada loo qabtay madaxweynaha rag socodii waliba ma taqabaysay tarwadaagna saakaas aan ka taaginahay marka idinku waxaan gurbajoog gadaa aniguna gurbajoog baan waan garanayaa waxba baqa badan ha shakiina qaaba waxay idinla fogaaday berigii hore carabta la tegay ba heesaa carabtan ka xaraaqay daama daaladaa iyo berigii dabaaro la qaaday arta waan sina gaalada idin kaa shakiina waa isoo dhan arbaa wax la sheegaya waa runa horta dee gaalada waxay ka hadashay waxa la yidhaa specific threat to the western خطر كوسو قال لو قاعد كما هذا السكيورتي اللي كان يثبت منا كما فكان شرح ان كان دارات كي ودي غير وان نبض ميرو غير سو راي وقت ذاك رب ما ودي كان وان نبض وها وي دتكي سي باهيستا دتكا ودنك او دشه دي غير دليرد اه ودنك ما بان بان غران يا وها ودي كود اهي يا نبض كوسوي هي ملاي كمانا تاعك بري زياد بري الله يرحمه سيدي اللي يمكن دبي يقع كان واحد اللي بدهم بعد دي دري هذا لا حد شافه دي كل دعاء يقول لي يبغى بدهم بعد هنا برايم مستر بالعود دي دي حد ورد ما بتكون الحين ذي حد مكا دي مكا وصل ما يصير هذي
야, 근데 떡히와 몰랐네, 이거. 떡히와 몰랐대, 떡히와 몰랐대. 뭐, 야, 나 잡았어. 떡히나 볼 거면 뭘 할래? 또 뭐라 몰래, 야, 뭐, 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 뭐라. 그 위에 떡히니, 에, 떡히가 탑대. 아야, 어서 오마이. 떡히에 맞추게. 이나 여러 세가 치레 말하는 무슨 태그냐, 블레이스 가서 하시. 오늘만 이 기름 위에 하는 것을 이 블레이스가 말할 때 블레이스가 하면 어떻게 돼? 가서 하시. 오늘만 이 기름 위에 무슨 얼굴 그래? 오이 가리 이다나 그래? 오이 되게 니만 안 들고 올라오노, 라이키 시라요 막카라 가다니. 로 되게 알지. 에, 버터 하자 프리징난트 사실 이건. 오이 이 여러 세가 치레. 에, 메로바 gaariga kasoo gala xuduudda ugu fog mobile balista reemiga soo aldayo war xajeedan garan weynay ba halka maray sidaa mooyin go'do oo raabsati ma wadoogi ee networka iyo dadkeena ciidan inaan garan oo dadkeena waan shaharan qaadan uma deena aba ilaaliya wixii sidan ee dhacan ee dimaqaadiraha waxa nagu dhacay mooyana wax halka aan ku faqnaa mid ma ka hortaydu dadkii qurbaha jooga inta badan inta badan anigu ma hayta jawaaban qolo France ma soo maray dad kale waa dayro oo walaystay qaar waa dayro qolo rani waxa la sheegay maaha gelis waxan waxaanu sheegay marka weeyo taaku ku abshira abshira kisi kana oo qabta qodna ku tacabtay weeyo dadka ku tacabtay weeyo kana halkii baa intaba iyo jigeen ayaa muhiim ah وكيف كلا يا أبي الله ربي وكيف كلا يا الله كدرا والسلام عليكم ورحمة الله